السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكن هو تلفزيون كي اس تي ان وحا بربر كيغا تاغن حلبان محمود نور او نين الادو ذا تقانين وكترسن قولها وكيلة ديلود قوليتك منسورة وحا صورنا ما هذي كولان وحلبان كو صوقة بقابيي تبار كان لقاها هذي لعاقو دين يديق سبوو جرتا او دولد منسورة اي ابو يبو هذي كان عصتا دا يرير لعاقتاس او قاريسة تدباتن يسقال مليين een mudane markii hore ku soo dhaw TV ga een bal hada lacagtaasi deynta iyo deeqda isku jirta ee noo faafay ee aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal kale runtii dadkii ka soo qayb galay aad iyo aad u mahadsan yihiin lacagta oo deeq aad sidaad u sheegtay waa ilaa 79 milyan ee khaasatan aan ugu talagalnay xaafado kooban xaafad kasta maahan xaafada aniga aan matalay xaafada Cedar ba ku jirta iyo xaafadii hore aan u matalay jiray oo Suwan Lake Street waxa ku jira North Minneapolis oo dhanba ku jirta St Paul si gaar ah xaafada gaar bay maaratay ku jira sida darteed waxaan leeyahay qofki ganacsi yar leh oo dakhligiisa ay ka yartay ama gross income ka yartay 750 kun oo xaafadaha ay gaar ka yihiin xaq bay u leeyihiin inay maaratay kaga faa'iideystaan qofki sameynaya 100 kun wixii ka yar 10 kun buu xaq u leeyahay qofki sameynaya 350 kun oo canshuurtiisa maaratay muujinayso 2021 ila shan ila tan kun buu xaq u leeyahay qofki sameynaya 750 kun wixii ka sarreeya 350 kun wuxuu xaq u leeyahay ilaa 50 kun oo dollar nidaamyada kale waa ka duwan tahay khaasatan waxaa la fiirinayaa xaafadii dadka joogi ba maaratay xoolashada sameynaya dadkana waxa waayay arjiga wuxuu u furmayaa Janaayo dabayaaqadeeda insha Allah mudane xildhibaan su'aal muhiim ah jirta xaafado gaar ah loogu talagalay marka ma in uu qofka ganacsiga ama businesska leh xaafadaa deganaadaba mise waa in uu ganacsiga ama businesska xaafadaa ku yaalo muhiimku waxa waye ganacsigu waa inuu xaafada ku yaalo kow oo adreskiisu yahay xaafada Cedar tusaale ahaan ama qofkii iskiis u shaqeysanayo oo Uber Lyft ama Truck wado deegaankiisu waa inuu noqdaa Cedar canshuurtu ku xareyn waa inay ka muuqataa xaafadu ka xareyn xaafada gaaraati maanta xaafadaha ma noo sheegi kartaa sidaan hore u soo tilmaamay qofkii degan ama qofkii maaragtay ganacsi ku leeyahay Northside North Minneapolis oo dhan way ka kooban tahay xaafada maaragtay Seward oo Franklin ilaa wabiga ay ka gaarayso ilaa Cedar ee agagaarkeeda xaq buu leeyahay Cedar oo dhan way ku jirtaa way ka kooban tahay Lake Street Lindell ilaa laga gaarayo St Paul xaq bay u leeyihiin sidaa darteed shabakada maaragtay loo yaqaano Minnesota Promise Act inay qof uu ka fiirsho inay xaq u leeyihiin maaragtay barnaamijkan waxaan rajaynayaa insha Allah inaad shabakada ugu qori doontid dadka maaragtay na doonaya dadka St Paul deganka waran St Paul waa loogu talagalay xaafadan u maleynayo inay ku jirto waa wadada maaragtay University Avenue ka mid ah taasay tan faahfaahin dheeraad maaragtay waxaad ka heli kartaa website-ka oo Minnesota Promise Act lacagta loo qorsheeyay dabcan xaafadan waa xaafadaha adigu matashay laga soo doorto door intee leeg baad ku leedahay in halkan la keeno deynta iyo deeqdaasi xaqiiqdii waayo waxaan ahaan jiray gudoomiyaha maaragtay kobcinta dhaqaalaha gobolka Minnesota xaqiiqdii taasaytu waxay muujinaysaa xaafadaha aniga matalo xaafada Cedar aan joogno waa mid oo maaragtay u baahan kaalmo u baahan tahay sidaa darteed maaragtay miiska markaa fadhidid qof walba cadkiisu goosanaya dadkeenna maaragtay waxyaalo badan baan usoo dhicinay tan keli maahan barnaamijyo kale oo kala duwan oo loogu talagalay khaasatan xaafadan waa jiraan mar dhow baan rajaynaa insha Allah inaan sii faahfaahino barnaamijyadaas kala duwan oo xaafadan loogu talagalay marka daawadayaashu ogyihiin markaa xildhibaanku isaga ayaa lacagtaasi idii soo riday ee xildhibaanada oo dhan oo maaragtay khaasatan Soomaalida xaafadahan matalno ee Soomaalida matalaan hal gandheer baan u galnay sifa xaafadahan sida si gaar ah loo fiirsho midda arrinta labaad aad ka shanqarisay waxa waaye mid oo deyn ah deynta sidana waxaan lagu qiyaasi karaa qofki hadduu qaadanayo ribada ama interestka in fee uu iska bixin karo fee-gaas ee ka yartay 300% sanad kasta uu iska bixinayo sidaa darteed faa'iido baa ugu jirta qofki maaragtay deyn u baahan 22 milyan oo dollar oo si gaar ahaan oo xaafadahaas isla xaafadii hadda soo tilmaamnay loogu talagalay waa qof hadduu dhisma dhisan rabo qof hadduu ganacsigiisa maaragtay wax weyn u qaban rabo wuxuu ka faa'iideysan karaa deynta shaqo isku ma laha deynta iyo deeqa la bixinayo
Okay, shuruudaha aad sheegtay muxuu ahaa inuu guriga inuu degan yahay meesha iyo inuu income kiisa ka hooseeyo intaa mooyaan wax kale shuruudo ku xiran ma jirto wax kale shuruudo ku xiran ma jirto laakiin qofkii waa inuu canshuurta xareeyay labada sano la soo dhaafay aa aadiyad ugu dambeyntii in haddii xilibaan baad noqotay in badan baa lagu soo dooranayay siyaasadii gobolka aad baad ugu xididaysatay ma kursiga numbad sii joogaysaayo waa koley ilaahay baa fursad baan na siiyey maanta waxaana hoggaanka maaragtay adeegaha bulshada qof walba soomaaliyeed oo gobolkan joogo oo ganacsi ka shaqaysto ama adeegaha bulshada ka shaqeeyo waa midda ugu weyn boqolkiiba sagaashan dakhliga soo galaya gobolka minnesota soomaalida degan waxay ka yimaadaa adeegaha bulshada maadaama aan ahay guddoomiyaha aqalka houska alxamdulillah meesha ugu sarreysa waa meesha ugu dhaqaalo badan oo la maamuli karo oo gobolka minnesota taqriiban boqolkiiba markii la fiirsho qaybta ugu weyn oo qayb libaax waxay soo gashaa hay-addaas alxamdulillah waxaan rajaynaya sanadkan bilaabanaya dad badan aan lacagta u kordhinay aan miiska aniga maaragtay qalinka aan ku duugay pca qofka ka shaqaynayo group home qofka ka shaqaynayo adult dayke qofka ka shaqaynayo bilaash kuma imaanin salwa imanna maahan waa miiska aan fadhinay ee go'aanadaas aan qaadanay aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa xildhibaan maxamed nuur xildhibaanka caanka ee run ahaantii saameyn fara badan gobolkana ku leh lacagtaana uu idii soo ridayna waxaan leenahay ka faa'idaysta aad iyo aad baad u mahadsan tahay adaan mudan